كتابك إمام ابن الجوزي رحمه الله وليه صفة الصفوة تسعى جيبه كشجع عبد الواحد بن زيد نيل أورنجري صالح وعابد الريمة كأيوها هبين هذا كميدا سدو أدو عيسان يو الله بريء أيو إله يو وحور إله يو قبلها مؤمنات كا إذ أنا جمارك تاني أدوية الآخرة جنة يقول تلقى شيء حد يأدونك جوجان إله تصبوري هو صحيح مركو دعاء يستيبس كصحيح منام بالغويري قبل ميمونة السوداء ليدا عراق كنول مقالة كوفة كنول ميغا كوفة كنول أيا كمدا قبلها مؤمنات كجنة اللي جورين دونو مكو كدقاقي عراق بو تغي مقالة كوفو يمدي dadkiiba waraystay markaas loo sheego leeyri wartaasi waa to macduurada oo dadka ma soo dhex gasho magaalada dibadeeda xoolo ku dhaqata waa iyada waxaan rabay ii tilmaama halka maro u tag baa lagu yiri wuxuu yimid iyadoo ari badan dhex joogta arigeegii iyo waraabuhuna isla daaqayaan isla cunayaan markaasay jubbad suufa ay markaa huwanta salaad baytukata 800 maanu malan kitaabka inaan ka arkay subaxdu kaliya 800 rakacaytu kata way ka baxda way tukata way xirata way tukata marka bay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhawaado ariga soo dhax galay salaadii bay khafiifisay kulka salaadii ka baxday ayay ku tiri ibn ziyad ibn zayd bay ku tiri ballankeenu halkan maahina waa aakhire iska soo bay ku tiri wallahi magaciisina way sheegtay muraadku socdana way sheegtay arigeegiina uu eegaayo waraabihiba iska dhex socdo oo la cabayo oo la daaqayo oo dhex jooga wuxuu ina zaydina nahay oo arinka u socda ayaa ku sheegay waxay tiri xadiidkii nabiga maadin lowday inna al-arwah junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talafa wama tanakara minha ikhtalafa xadiidkii nabi maxamed uu yiri arwaahda bini aadanku وأسكر إلهي واسكو حرن ويان عالم الأرواح بان وذا جوغيني لبدي روحي هلك سرى اسكو تقاني أدونكنا واسقرنا واسقرنا واسفهمي حدي هلك اسكو صوت ديدينا أدويدنا واسديدي أرواح لنا استقاني السلامة بكتري بل لكيننا وآخره سؤال كلامك ويدي بكتري السؤال هذا كان السؤال قابي أريقا ورابو كاعون ما يمحات وآخر دي بولي بليشيك وعيتني هلا يابن أنيقو إله خالقا ربكي حريرك نقد حيبان أتكيستون هاجستي لبدا حريرك كد حيان إلهي بهاجيتي إنكم أنت الدين مرك الله هذا القاعدة وحنوها يسنا دين تمن فعديد وين آخره وانت بس